السلام عليكم أصحابتي سناب شات. رمضان كريم ظهر يسوك أيضا بيسو أنا دي حيسي ما أنتوا حنا هي موضوع معان أو بساب صار رمضان ما أنتوا حنا كهذا لأن رمضانكم محوية هي النفط محو ترى عفماتكم محو ترى مسك أحد محو ترى نولش أنا محو سكر ليها رمضان كواته وبرعلوس نفط وحو برا إنا إسحاكم يسو وحو برا طلقاتك وحو برا نفط إنا يكستاك وحو الباقي جعشها qofka soonka wuxuu ku baranayaa in uu naftiisa xakameeyo markasta uu qofku naftiisa xakameeyana waa qof guuleystay xilligi Umar ibn Khattab radiyallahu anhu khilaafada islaamka hayay ayaa waxa lagu la taliyay in dhaqtar loo keeno waana u tiidi waxa uu yiri dhaqtar uma baahna waayo waxaan nahay dad aanan wax cunin ilaa ay gaajoodaan hadaan wax cunana ma dheregno halka waxaad ka fahmaysaa in xanuunada badankood ay sabab u tahay qofku wax uu cunay ama uu batsaday dadka badankood ma oga in ramadaanku uu maskaxda xoojiyo waayo markasta qofku cunay yar uu cuno ama cunadu ku yartahay maskaxdiisu waa active halka qofku markuu uu cuno intuu cuna dhargo uu hordoodo uu caajiso uu tabar darnaado jirkiisuna uu u baahdo nasasho ramadaanku qofka fahan kale aragtida fog wuxuu baraa nolosha qiimaheeda iyo qofku inuu fahmo waxa uu haysto qiimaha ay leeyihiin qofka caqliga furan ee maskaxda fog markuu afurayo wuxuu dareemaa ama xasuustaa in ay jiraan dad badan oo gaajaysan laakiin aan haysan waxay cunaan qofku markuu muddo badan gaajaysnaado biyaha cad ee aan dhadhanka badan lahayn ayaa waxay u noqdaan wax macaan oo dhadhan fiican leh aanu fahanno walaalayaal qiimaha ramadaanku leeyahay ilaahayna uga mahadibno inuu na soo gaarsiiyey aan ogaano dad badan oo jeclaa sanadkan inay soomaan inay dhinteen aan isu soo ducayno aan dalkeenna u ducayno aan ummadeenna u ducayno aan islaamka u ducayno aan bin aadanka oo dhan u ducayno wanaagna la jeclaan intaasna waxaa ku dhan snapiska maanta ugu talagalnay bisha ramadaan fadlan hadda ka heshay la wadaag walaalahaasi iyagoona uga faa'iidaystaan muuqaaladan kooban oo uga hadlaynaa ramadaan